iyadoo muddooyin ku dambeysay gudaha magaalada Burco ay ku soo badanayeen dhismayaasha dhaadheer iyo kobaca bulshada kala duwan magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco xafiiskiisa wareysi gaar ah ku siinayay telefishinka Badcas ayaa ka warbixiyay bilicda magaalada Burco iyo kobaca kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Jamhuuriyadda Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysa way sii fidaysaa, way kordhaysaa, tirada dadka ku nool waa sii badanayaa. Intaas marka kordhaana waxa soo baxaya wax weeye bilicdeeduna way sii kordhaysa. Intii muddadii aanu noqdaan lahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaankaba, intii aanu joognay, muddadii aanu joognay, isbeddel ballaaran mar runtii ka muuqda oo aanu ka samaynay, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay bilicda kale ee magaalada. Tadawurka intaa Burco ku dhacay qofkii 6 sano ka hor Burco joogay maanta imaata waa muuqaal aad iyo aad iyo wax soo dhaweysadayba ka muuqanayaan. Bilicdeeda waanu ilaalinaa, nadaafadeeda guud waanu ilaalinaa. Dhinaca karta marka dhinaca kasta markaad u eegto isbeddel muuqda ama tadawur weyn oo ballaaran ayaa Burco ka muuqda. Alxamdulilah, intii Ilaahay noo qoray ee annaga iyo haddaan nahay maamulka iyo golaha deegaankaba ee noo hadhayna waanu sii kordhinaynaa, waanu sii. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo aan wax ka weydiinay dhismaha howlka dowladda hoose oo muddooyinka u dambeeyey dhismahaasi istaagay iyo waxa uu ku jawaabay sidatan: sida horta dee waa dhab ugu jirtaa labada sano mashruuc fooqan ama howlkan aad sheegtay dhismihiisu waa kalimka gebagebo ku dhow yahay, balse laakiin hakadka intaa uu hakaday wuxuu ahaa mashaariicdii 2016 ee mashruucan loo yaqaano GPLG-ga ee dowladaha hoose ayuu ka mid ahaa. Marka annaga xaggayaga wax ka baaqday ma jiraan, balse laha weeye mashaariicdii dowladaha, mashaariicdii GPLG-ga ilaa xilliga ah runtii gaabsku xagga ayuu ahaa donoriska bixiya, annaga xaggayaga mu ahayn. Marka horta gaabsku xaggaas GPLG-ga mashaariicdaas qoladii bixin jirtay donorisku ka yimi, annaga xaggayaga wax degma ahaan ama dowlad khaasaan ku baaqdo dhisay maan ahayn, balse laakiin imika waa kan xafiisyadii hoolkii shirarka waxba waska diya. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay gurigii lagaga dhawaaqay madax banaani ee Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyey dayac baani ka muuqday. Waxa laaliya wixii aanu degmahaan hadda anagu insha allahu tacaala taagteeda inaanu ka qayb qaadano oo guriga taariikhiga ah maanta Soomaaliland dhowr ku faanayso inaanu dayactirkiisa iyo ilaalintiisa iyo wixii aanu ku kaabi karna dhaqaalaba intaba diyaar baanu nahay guriga haddii la ka dhigo. Ardayda uu shaqaynaya wax kaliyon meesha dhacay dhowr jeerna la imeen marba la isoo shiga markiina waanu xalilay. Dee gaarigu waa bir, birtuna way xumaataa, birti gaariga baa xumaada cilladu ku timi. Intii laga shaqaynayayna waxaanu sida qaalibka waxaanu u samaynaa ardayda inaanu nahay basa suuqa kasoo kaxaysta oo shidaalkan idinku shubayna. Shidaalkoodu kaalinta uu yaalla waa shidaal joogta ah. Runtii horta dadkayga waan jecelahay inaanan kula degdegin wax dhaadhaa ganaax iyo xarig, in badanna dadka waanu u sheegnay waanaanu ka wacyigelinay. Waxaanan idiin sheegay waxqabadkayaga dowladda hoose ee degmada Burco waxay kow ka yihiin wadooyinku waxqabadkayga koowaad. 17 wadaan intii aanu joognay ka samaynay magaalada Burco, degmo nala mido runtii anagoo faanay ka samaysay ma jirto. Marka dadka waanu ka wacyigelinaa oo waanu u sheegnaa oo waanu ku celcelinaa sida qaalibka dadku way caadaysteen inay habeenkii ama subaxii salaada hore labada xilli ay ku shubaan qashinka iyo wixii lamid a laamiyada. Ugu dambeyntii xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa baaq u diray bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco oo uu sheegay inay ilaaliyaan bilicda magaalada Burco, sidoo kalena ugu baaqay inay wadooyinka magaalada Burco ka daayaan qashinka iyo biyaha ay ku shubayaan habeenkii. Xalka intuu waxyeelo gaarsiinaya aad iyo aad baan markaa runtii dadka ugu celcelinaynaa, iminkana waan ka codsanaynaa, waa diinteedu maqnaa. Baabuur baanu leenahay fara badan oo maanta degmada Burco maalin ay ka baabuur badan tahay oo qashinka baabuurta qaaday iskarogooyinkaygu maalin ay ka badan yihiin haba yaraatee ma jirto. Xilli labaad ee dalka bilicdeeda kor baanu qaadaynaa, dadka laftoodana muwaadiniinta waxaanu cashuurta kaga qaadnaa, kow bay ka mid tahay inuu nadaafadda iyo qashinka ka guro. Marka muwaadin adigoo waajib noogu leh ka daalaa. Warnuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, magaalada Burco.